dalkeenu maanta guud ahaan ilaahay ma hadii uu jiraa waa nabad dhibaato ayaa ka jirta gobolka sool gaar ahaan magaalada lascaano madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa ka hadlay xaaladda gobolka sool iyo kaalinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay kaga jiraan bulshada gobolka sool ku dhaqan waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland cadeeyay cidda qaska ka wada gobolka sool cidda ay tahay waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo oo caalamka uu sheegay cudur badan uu sheego dhibaatada maanta ka jirta lascaanood waxa keenay argagixisada caalamiga dhalinyarada iyo dadka maanta mudaharaadka wada uma wadaan xumaan iyo nacayb ay u qabaan jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dadka Soomaaliland oo dalkooda midna uga qaba waxa maanta dhagahooda laga buuxiyey oo dhibaatada weyn abuuray argagixisada caalamiga ah waxay si gaadmaa ugu dishay muddo 12 sano ah 40 qof oo haldoorka Soomaaliland ah oo ahaa kuwii dowladda shaqaynaya kuwa taageera ayay si gaadmaa u dishay in badan argagixisadii khidada dhigtay oo kalahayd qorshe dheer oo istaraatiijiga say dalka iyo gobolka qarqal u gelin lahayd waxay abuurayeen nacayb ah waxa dishay dowladda dowladda Soomaaliland su'aal aan ka koobantay cid gaar ah ma aha marka waxa la abaarayay argagixisada oo diyaar garoobaysay in ay burburiso maamulka iyo dowladda ka dhisan dalka kolba intii ay gaari karto muddo ayay qorshaha shaar walba u soo gashatay argagixisadu mar wuxuu gashanayaa shaar diiniya mar wuxuu gashanayaa shaar qabaa'ila mar wuxuu gashanayaa shaar aqoonyahana mar wuxuu gashanayaa shaar siyaasiya qayb wal oo bulshada abuu kula matalaya dad wada oo aan yarayn oo tashooda ayaa abuuraya fidmada ka socota lascaanood ma wada shicibka Soomaaliland dhammaantood shicibkooda kale lama dihin waa dad wanaag doonaya wanaag iyo gobonimona ilaa awyaasha ku soo dhaqma jiray lagamana filayo wax dhacdo kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaa iftiimiyey shirka dhaqanka ee gobolka sool uu yahay mid nabadda iyo horumarka iyo wadajirka bulshada Soomaaliland qayb ka ah waxna aanu kaga bedelnayn shirarkii dhaqan ee jamhuuriyadda Soomaaliland ka soo dhici jiray shirka madax dhaqameedka ee lascaanood ka socda waxaan ka rajaynayaa wixii laga rajayn jiray ee caadada u ahaa madax dhaqameed kasta dad kasta oo islaama cid kasta oo wax garanaysa shirarka madax dhaqameedku iyo odayaash fariyaan wuxuu ka taliyaa mar walba nabad wadajir midnimo iyo in fidmada la hortago kama duwanaan doono shirka lascaanood waxgaradka iyo islaamka isugu tagaysa aanu arkayo in ay soo saari doonaan wixii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland dadkiisa iyo dalkeenna u dara oo ka hortaga fidmo mooye kama filana inay balaay ka soo baxdo mudane Muuse Biix Cabdi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa si cad u sheegay in xukuumadiisu diyaar u tahay inay si nabad ah iyo wadahadal ah lagu soo dhameeyo xaaladda gobolka sool baaqna wuxuu u diray garaadada madaxda dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka sool dowladda Soomaaliland oo maanta madaxdeedu halkan fadhido hadday tahay fulinta iyo xeerdejintii shalay aan kula joogaanaga oo dhan waxaan diyaarinahay dhibaato kasta oo jirta wax kasta oo dowladda laga tirsanayo inay si nabad ah oo walaaltinimo ah oo la wadaago oo loo siman yahay oo nin warwarhaygiisa keeno aynu kaga wada hadalno oo inagoo midaysan oo waalnimo iyo danteena iyo walaageena ka shaqaynayna aynu nabad xaalad ku soo celino waxaan ka soo horjeednaa hadaan dowladda nahay qof kasta oo sharciya fidmowda qof kasta oo balaay horseedaya qof kasta oo diidan nidaamka iyo horumarka arrinta lagu celceliyey ee dadka lagu dagaal galiyey ee dowladda dadka dishay waxaan leeyahay dadka arrintaa rumaystay waxay u baahan tahay arrintaa xaqiiqadeedu way hor imanaysaa inaanu isla helno in Soomaaliland waxgaradkeeda arrintaa la dhacsiyo wada
iyo dawladda ay arintaa ku eedeenayaan fagaarihii ay ku soo bandhigay ka wada hadalayeen inaan isla gaadno ee cadawgu tuudoonayo isku keen diro in aan loo dhigan ugulaan ee ninkii qaba Soomaalida dawladda waxay yeeshay cadaankeeda kooramankii diray oo hayo oo muuqday inaad halkaas ku tuur laakiin aan loo dhigan ugulaan qof fidmada waxaan leeyahay dadka reer Soomaalida dhibaatada jirta waa inaynu nabad ku beddelnaa waa inaynu magaalada deganaansho ku soo celinnaa waa inay carruurta iskuulka timaadaa waa in ay timaadaa cusbitaalka iyo adeegyadiisi la helaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muuse biix cabdi ayaa sheegay in ciidamada qalabka sida ay sugayaan xuduudaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo amniga shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland ciidanka Soomaaliland Soomaaliland buu cadawga ka ilaalin dalkiisa u ilaalinaya waa eriga ay soo tuuraysay argagixisada doonaysay inay meesha fidmo ka rido iyo buuq oo loo baneeyo ciidanku argagixisada iyo kuwa Soomaaliland buu inuu ilaalinayaa kamana baxayo Soomaaliland uu daafacaya baaqa nabad ah oo inaynu waxaynu wax fulinaa dhammaysanno oo dhibaatada hore uga baxno ayaanu diyaar u nahay waxaan u mahadnaqayaa dadka nabadda ka shaqeynaya dadka arrinta aad iyo aad uga dadaalaya waxaa ka soo noqday shalay gudoomiyaha golaha wakiilada oo hadda halkan ka hadlay war wanaagsan iyo waayeelnimo iyo si loogu hawlgalo oo aad iyo aad laysu xakameeyay cid waliba ayaanu ka wada hadalay taasaan ku shaqeynaynaa ciidamada Soomaalida jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan ku ammaanayaa inay muujiyeen inay cadawga dagaalamayaan ahay dadka Soomaaliland la dagaalamayeen waxay muujiyeen inay reer Soomaa dadkooda yihiin oo xanaaneynayaan oo iyaga kuwa dhacata hordo ilaalaya ay yihiin ee aanay iyaga u quuri karin wax xumaan ah iyo dhibaato ah Ridwaan Cabdi Ismaaciil Akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada